dowladda xasan murmurto inay ku fashilantay labada sano ee xukunka haysay boosiisu naga qaadan kara ee boorka ay cadda ku dhufan hadduu rabo meesha annaga ku baabbaayna caruurteena ku baabbaayo mustaqbalkeena ku baabbaayo koo wuxuu ku fashilmay la dagaalanka al-shabaab al-shabaab waa la diraya soo baxay tuu yiri ciidanka cooyska inii meelba ku leh oo hal xabo ma taqaana uusan ka soo reebay markaas uu haddana saraakiisha ethiopia wuxuu u magacaabay dowladda dhanba nimanka jawaasiista ah oo shaqeynaya ethiopia wuxuu burburiyey nidaamkii 4.5 oo habqaybsigii waxa lagu dhisanayay soomaali wax ku dhisanaysay iyo burburiyey waxa leena ka soo qayb gala ma taqaanaa barnaamijka shucuurtiina bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada barnaamijyada qaranka kalar aad rukow waxaan meeshan ka caddeynaynaa in maalinta maqamiista ah bishan ay ku beegan tahay 3-ka bisha in barnaamijyo weyn oo looga soo horjeeda dowladda fashilantay ee xasan sheekh maxamuud inay ka dhacayaan caasimadda muqdisho waxaan rabnaa inaan bulshada aan maarti ku wargelino barnaamijyada waxay noqon doonaan ilaa 3 qaybood qayb waxay ka dhici doonaan area mataqaanaa sanca ilaa iyo mataqaanaa dhinaca mataqaanaa berxa iyo maarti salig u noqon doona qaybta labaadna waxaa salig u noqon doona saybiyaano ilaa iyo banaadir halka qaybta saddexaadna uu salig u noqon doona hadduu alla idmo lambar 4 ilaa waddada mataqaanaa makaal mukarama barnaamijyahan marka wuxuu noqon doonaa barnaamij dalka lagu badbaadinayo oo looga badbaadinayo maaragtay xasan sheekh maxamuud maadaama uu labadii sano hore ku fashilmay dalka hoggaamintiisii haddana hadda uu ku darsaday inuu cabburiyo dadka oo qofkii hadla uu yiraahdo soo xiro dhaqankaasna waa dhaqan diktaatori marka waxaan ugu baaqaynaa marka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda in barnaamijahaas maalinta khamiista dhacaya oo 3-ka bisha mataqaanaa ku beegan inay ka soo qayb galaan waa maalin fasax ah waa maalin iskoollada iyo mataqaanaa inta badan dugsiyada qur-aanka xiran yihiin waa maalin mataqaanaa inta badan goobaha ganacsiga ay u badan tahay in laga nasan karo dadka marka inay u hiiliyaan xaq oo mataqaanaa ay baadilka mataqaanaa ka soo horjeestaan yaan soo dhaweynaynaa qof walba calankiisa horea usoo qaato qof walba mataqaanaa sawirka keliya taliyaha horea usoo qaato qof walba sawirka mataqaanaa uu ku muujinayo barnaamijka oo qoraal iyo farshaxan horea usoo qaato meesha kugu dhowaad ka qayb gali kartaa barnaamijka haddaad joogto area yaqshid iyo kaaraan waxaad ka qayb gali kartaa sanco haddaad joogto area hodan iyo mataqaanaa dhinaca weljirna waxaad ka soo qayb gali kartaa midka ka dhacaya saybiyaano ilaa iyo mataqaanaa banaadir eriydan kale waa bir haddaad joogtana middaan wadada dheeraad ka qayb gali kartaa barnaamijahan waa mid dalka lagu badbaadinayo waxaad ogtihiin dowladda xasan gurgurto inay ku fashilantay labada sano ee xukunka haysay hadda marka haddaan gacanta laga qaban maanta oo shacabka aysan kicin oo dadka maanta aysan ka hortegin waxa xasan uu sameynaya waxaa dhacaysa wixii yaraa oon maaragtay isu ka keenay oo 3-ka sano aan soo dhisaynay inay naga burburaan oo maaragtay uu burburiyo isaga waa shaqsi biri boosiisu naga qaadan kara ee boorka ay cadda ku dhufan hadduu rabo meesha annaga ku baabbaayna caruurteena ku baabbaayo mustaqbalkeena ku baabbaayo waxaasoo dhan baa mataqaana dhibaata alleena u dhacaysaa isaga waa shaqsi asagii maaragtay caruurtiisa boorsooy qaadan ee boorka ku dhufan daraa xiskaada imaaraadka dadka marka meesha ku baabbaayo waa nag oo caruurtooda ku mustaqbal beelayaan ku dawood beelayaan ku waxyeeleeya waa ummadda soomaaliyeed qof walba marka ummadda soomaaliyeed ka mid ah waxaan leena ka soo qayb gala mataqaanaa barnaamijka shucuurtiinana muujiya waxaan ogtihiin ninkan labadii sano uu joogay wax walba inuu ku fashilmay koo wuxuu ku fashilmay la dagaalanka al-shabaab al-shabaab waa la diraya soo baxay tuu yiri ciidanka cooyska inii meelba ku leh oo hal xabo mataqaanaa uusan ka soo reebay hal tuulo ah oo uu xoreyna ma jirto ciidankii iyo saraakiishan waa baabbaayeen lambarlada wuxuu ku fashilmay qadiyadii ethiopia dhinaca badda sidii la rabay ee hogaamiye laga rabay uma difaacan qadiyada badda bara wuuba mahoosaasiyeyba safiirkii waan celi buu yiri markaasuu haddana saraakiisha ethiopia wuxuu u wada magacaabay dowladdiio dhanba nimanka jawaasiista ahaa oo u shaqeynaya ethiopiaanka lambar 3 wuxuu burburiyey nidaamkii 4.5 oo habqaybsigii wax lagu dhisanayay soomaali wax ku dhisanaysay iyo burburiyeyba oo mataqaanaa kale waxeeyeyba oo ad ogtihiin inuu mataqaanaa uu nidaamka wax lagu qaybiyaha inuu ka waxeeyey oo mataqaanaa dad gaar ah uu sidmurti siiyey waxaad ogtihiin dastuurkii dhammaala oo qabyo qoraalka ahaa oo la yabyabayay inuu asaga laalay oo jeebka ku qaatay dalka maanta badbaado u baahan yahay barnaamijkaas yaana insha allahu abshirwa ballanteennu waa maalinta khamiista ah oo bishu ay ku beegan tahay 3 iyo barnaamij weyn insha allahu hadduu alla idmo xarigka baqimayno waxa weeye waxaan u dirirayna waa xaqanaga iyo inaan dowladnimada inaan badbaadino hal shaqsi dowladnimada soomaaliya suurada kama yeeli karo waxa weeye waa la barnaamijixi
حرق يا حبسنا وحوي دي وح أدون كل جزء وحرق يا حبس يا دي مشو أنت شعب كهلا الأشي وأباقي مرة بنا وحلا يا بوركي مسوقات إن شاء الله نور برمش وقولوا هكذا قبل برنا بح أبو مسنتي وركة وربحنا ذا ورئيسي ذا إيو فلان قيمت كعب سومالي تي في وحد كلا سو عنكرتا بره النبول شدة فيسبوك تويتر إنستغرام تيك توك يوتيوب أما كوسوبير برتينا تليجرام ee Kaab Somali TV hadii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ula socoto warbixinada Somali iyo English labaduba Kaab TV, wakaabaha bulshadeena.